بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلكم واحد كهلا يا علي إبراهيم بحر هجاميها أودل ستيت موفمنت. أنت بدن أمد الصوماليات ككوبان يا دوينها كلابا كجوابي سا قفك كدعي بدها أودل قف قره ربي إنه gaarahaan uga faa'iideysto isagoo isha ka lalinaya dareenka ummadda Soomaaliyeed iyo qiimaha ay u leeyahay dhulka ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliya qalbigiisa uu fadhiyo wuxuu isleeyahay malaha in aan cid arkayn, laakiin ummadda Soomaaliyeed maanta way ku toostay ficilka uu qaaday Muuse Biixi. In badan baan haddaan awdal isteen muufan nahay ama ree awdal bannahay, in badan baan ka dignay Muuse Biixi inaanu marnaba ahayn nin lagu aamini karo qadiyad ummad Soomaaliyeed. Maaha nin danaynaya danta guud, waa nin goostay mar horeba inuu diido ummadda Soomaaliyeed inuu ka mid ahaado cid kasta oo kale adduunka uu gacan haadisana uu yidhaahdo waa walaalkay. Xitaa hadduu yahay kaasi ka ummadda Soomaaliyeed dhammaynaya ama sumaynaya hadduu yahay, in badan baan ka dignay oo aan cod ka soo saaray dhibaatada ay awdal ay ka dhaxashay SNM, in badan baan ka dignay waxa soo socda ee dhici kara haddii aan wax laga qaban. In badan baan u gacan haadinay ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed tan iyo tu ka horeysaba, oo niri war xaq waxaan u leenahay awdal haddaan nahay, SNC haddaan nahay, dadka calanka buluugga weli u dagaalamaya rumaysan ummadda Soomaaliyeed inay ka mid yihiin, in la soo xirogeliyo oo gacan la siiyo. Si kasta ha noqoto, waxa aan sugaynay way dhacday. Muddo aan sii fogeyn, awdal isteen muufmen waxay ogaatay oo ay xog ku soo heshay in gacmo la isdhaafsaday in xeebaha awdal la kala iibsanayo. Codka iyaga kor baanu u qaadnay, waxaanu nidhi war haddii xeebaha awdal la rabay in la gashado, la maal gashado, ha loo maro dariiqa caalamiga ah amba UN Convention la yidhaahdo Land of the Sea, the UNCLOS, ha loo maro dariiqa wadannimada ummadda Soomaaliyeed, dowladda ummadda Soomaaliyeed ee hadda joogta, ha loo maro sharci, ha loo maro. Taasi hadday dhici weydeena dhibaato ka iman doonta, waan ka dignay. Tii waa dhacday maanta, waa aragtaan sharcigii waa la dulmaray. Waxaan se ku faraxsanahay maanta in badan oo kala baaday oo kala baahday oo bogoga aad mooday inuu kala durkay oo Soomaaliya maanta isku soo dhawaatay. Awdal waxay noqotay siday weligeedba taariikhda ku ahayd tii ummadda Soomaaliyeed mar walba u hortaagnay midnimada, ilaa mahalkii uu ka soo galay Islaamku, ilaa taariikhda Axmed Gurey iyo intii ka dambeysayba ee istismaarkaba, amba Jabuuti ha noqoto, amba British ha noqoto, amba Itoobiya ha noqoto, ummadda reer awdal mar walba waxay dagaal ugu jireen siday ummadda Soomaaliyeed isku mid ahaan lahayd, gacmaha isku haysan lahayd, wadaninimada qaali aana loo ilaalin lahaa. Waxaan maanta ku faraxsanahay inay ummaddii awdal kacday dareenkoogii weligood ay ku fadhiyeen, kiciyeen, ummadda kalena la wadaageen. Waxaa kaloo ku faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed inay dareentay meel kastay joogaanna Soomaalinimadii
iyo walaalnimadii ay dib u soo noqotay xornimada umada Soomaaliyeed awdal bay ka bilaabatay welina iyaga si hayay intii la kala maqraa maanta waxaan leenahay umada Soomaaliyeed dib ay isku soo noqoto hana maqasho annaga iyo SNC waxaan nahay umada Soomaaliyeed xabaanu leenahay in la nirtiraafo waxaan leenahay umada Soomaaliyeed hanoo kaado waxaan leenahay dawladda Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku dhawaaqo uu ku dhiirado inuu yidhaahdo awdal iyo SNC labaduba waxay ka mid yihiin oo xaq u leeyihiin inay ka mid ahaadaan waa ka mid ah inay ka mid ahaadaan ummadda Soomaaliyeed ha ku dhiirado inta ha yidhaahdo maxaa meesha ka bixi doona oo la waayi doonaa wax loogu yeedho Somaliland taas waxaa raaci doona heshiis kasta oo lala galay oo xaaraana oo Muuse bixi lala galay waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed baarlamaanka madaxweynaha ummadda inteeda kale meel kastay joogaan awdal inay support kareeyaan maanta berri maaha maanta ha support kareeyaan annagu haddaan nahay awdal isteen muufan annagoo codkiga ku hadlayna waxaan ku dhawaaqaynaa marnaba inaanan ogolaanayn inay ummadda iyadu gacanta u gasho xaaraan meel ah oo aanan geyn oo la yidhaahdo dhulkan waxaa laga iibiyey nin kale waa u dhiman doonaan waa bilow tani ummadda waxaan ogeysiinaynaa war haddii Soomaalilama inuu ku hadhay inta qalbigoo ku hadhay waan ogahay waa badan tahay war ha la kaco kiina liita u kaca kiina dhibta qaba u kaca haddii kale mid walba meel baa gaar loogu qalan doonaa waa naga dardaaran haddaan awdal isteen muufannahay aad iyo aad mar labaad waxaan u salaamayaa hooyooyinka iyo caruurta ree awdal eed arkayseen ee u dagaalamaya noloshooda jiritaankooga iyo xornimada ummad Soomaaliyeed ee qaadaya Soomaaliya toos isku tirsada waxaan leenahay wariyaan la dhayeelsanta wariyaan aan dhagaha naga xidhanin war hooyaan indhaha la naga xidhanin war ummadda Soomaaliyeed ha ka kacdo kala jabkan burburkan laga faa'iidaystay ee cid walba soo galayso iridda ka soo galayso waxay dooneen qaadanayaan aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan hooyada iyo walaalaha iyo dhalinyarta iyo ummadda reer awdal ee maanta kacay kuwa banaanka jooga iyo kuwa gudaha jooga intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.